أنا كنت سلام مريم عيمك سورة قلما هم هو هاين لأن هذا هو سنة ثمان سنة كبعدي هو قبع نقطة ده حساب حد كي قد يدوبل لعقت هل كانت هلا هل كي أيك شيء إلا صو حسابي لعقها مال لو جرها وقبك ولا مال قليا هل كان وحكوت هلا مال قشي أنت بدن حركة نوع أنا وحمال قليا هاي دي تبتي نويم oo fahansanay nolosha iyo dhaqanka dalkan aynu ku noolnahay taariikh ahaan 1945 tii Mareykanka bilaabay way ku adkaatay dadkii shaqala weynaa ahaa sidii xeerkaasi haw noloshooda u dabari lahaa ee loo xaq siin lahaa waqti dheer bay ku qaadatay wadamada UK oo wadamada ugu dhaqaalaha badan الديمقراطية دائما بدأ سوء استعمالي سيد تمات كي بي يكون بلابين إلا سغشمات كي دمات كي سي وحقوات كاتي إن الشقانه هوغا هول قبكا آه وحي حقو لها ين السيان إنك دروفا ودل كي نوادوك تهي آبها قويس دن معمولا يا مصروفا يا مشاركة وقاتوي لأغنائي aabaha ugu badan 3 milyan buu qaataa ama shaqaalaha eedi 3 milyan bay qaataan marka aynu maanta hawlgab la fadhiisiyo xeerku wuxuu siinayaa wuxoogaa aad u yar oo percentage kaasoo waxba ka darin qofka noloshiisii qofka soo shaqeynayay muddo uu hawl gabo oo sadan ka sanay qarankeenu shaqeynay qaranka waa adeegay ee maanta daadiisu 56 gaadho ee la yidhaa daadi hawl gabka ayaa joogta ee fadhiiso waxa weeyaan inaka oo wadan urdina ah inaynu ka fikirno muxuu ku noolaanaya qofka shaqaalaha amount ka inuu qoodaynay kira guri ma ka bixinaysaa masaarif ma siinaysaa mudana gudoomiye xeerkani waxaan aaminsanahay inaynu ka bixi karin haddii aynu ka doodno oo aynu gudbino inaan dadka faraha badan ee shaqaala weynaha ah aan noloshoodii meel cidlaa dhigayno waxaan soo jeedinayaa ma hayno oo maanta dawladdeenu ma awoodayso inay guryo u dhisto dadka hawlgabka ah ee fadhiisanaya ma awoodayso inay nafaqada carruurtooda bixiso ma awoodayso inay waxbarashada waxa weeyaan carruurtooda ay bixiso waalidka la fadhiisiyo ee maanta aynu fadhiisanayna mushaarka kuma noola ee waalidiintu waxay ku nool yihiin gunnada ayay reeraha ku masaarufaystaan lacagta maanta waxa weeyaan mudana gudoomiye la siinayo xeerkan siinaya waxa laga yaabaa waalidka inayna hal arday aanay fi ka bixin oo secondary-ga dhigta waalidka awoodi waayo inuu bishii ka bixiyo marka xeerarka culays bay leeyihiin yeyna ka fikirno xeer baynu baaskareyninay haynu ka fikirno waxa weeyaan xeerkan saameyn muxuu keenaya shaqaale weynuhuna aad bay arrintani maaragtay dareen iyo walaac uga qabaan xeerkaas inuu galayna ka soo gudbo waxaan leeyahay bal ha rogrogno oo dadka aynu fadhiisinayno mushaharka dawladda kuma noola gunnada ay helaan bay masaarif ka dhigtaane haynu ka fikirno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xeerka hawlgabku waa la israaxayaa shaqaalaha dawladda iyo kuwa private ee raidkaaba labadaba xukuumadda waxa ka saaran waajibaad wadamada adduunyada oo dhan waxay isla qaateen badankoodu in social security wax leenaa la sameeyo hawlgabkana la israaciyo kuwa private-ka iyo kuwa dawliga ahba waajibaad baa golahan iyo xukuumadaba ka saaran marka xeerkan in la ballaadhiyo oo laga dhigo xeerka hawlgabka qaranka ee aanu noqon xeerka hawlgabka shaqaalaha dawladda labada xeer ma lagu lifaaqo ee xeerka shaqaalaha dawladda iyo xeerka shaqaalaha raidka marka waxaan soo jeedin lahaa xeerkan in la israaciyo shaqaalaha raidka iyo kuwa xukuumadaba labadaba la israaciyo oo loo sameeyo sanduuqa hawlgabka wadamada dunida kugu la saasay isticmaalaan.
إمك وحا مدو بدل لقويني أو كجرتا مشاهرين حيالا كبقى حول قبك صندوق أسوء أساسي صندوق حير كان إمك وحا كوغران إنو كبلا ما يوم مركا لدق انجليا حير كان وحي هورا حقي تيجي يعني سوماها وحي هورا إن إما لقوه بصدو قضب كلابات وحا ألكن كوغران مركا تكتو قضب كسد هذا يريد بحينتا عدين دقيت oo halkan la sheegay waxa loo jeedaa qoraal ka soo baxay hay'adda caafimaad oo sheegaysa dadka qofka si waafaqsan xeerkan aan dadka adeyn caafimaad looma baahnay ID ba jira marka halkan in lagu beddelo cadeynta ee waa inuu ID go sheega oo ID ga ay ku qoran tahay dadka shaqaaluhu aan jamaad waa yahay halkan waxa ku qoran إلى سمينة جودة سارة مامول كصندوق حول قبك. قدر كمر كان شوفنا قدر كسديدات قبل سميت كمامول إيه صندوقة. قبل سميت كمامول إيه صندوق مر كان كهم إنه. وح كقرن فرقدة صدحات جودة سارة إيه صندوقة حول قبك. وح هل كان كقرن وزيره وزير كوزارة الشقة جلنتها. وسيرك وسارة دهون مرينتا مالية ده وسيرك وسارة ده قرشين تهور مر إيه هور مرينتا واحد مدادد صندوق أنا شغال عليه إن أنا إد متلي سيجا أو كتر سنة أنا كم وقنا ماشي أنا لقو صو ده قري وسيره وده مشغول يجوا بشقة دي وسارة ده هو كم ده مشغول سن مركا هل كان استراتش كان وحلا جب بدله ولا استعماله بس براكتسيس كا وده ما ذكر سو بيجن een waxa halkan ku qoran markeena ka hadlayno aan markeena ka hadlayno aga halkan agaasimo fulineed oo sanduuq yeelanaya laba farqadood ayaa halkan isku hor imanaya waxa halkan ku yaala shaqada agaasimaha guud sidoo kale waxa ku yaala inuu yeelanayo agaasimo fulineed dhanka kale waxa ku taala inuu yeelanayo agaasimo guud waa laba qodob kala duwan aga gudiyada madaxa banaan ee agaasimo fulineed bay yeeshaan halkana waxa ku qoran inuu yeelanayo agaasimo fulineed haddana waxa ku qoran inuu yeelanayo agaasimo guud labada qodobna waa iska hor imanaya aan waxa xeerkan tilmaamaya muddada kala guurka muddada kala guurka waxa yadana ka maqan 5% ee shaqaalaha dawladda laga qaadayo guud ahaan waxa soo jeedin laha in xeerkan dib loo naaqisho oo laga dhigo xeerka hawlgabka qaranka ee aanu noqon xeerka hawlgabka shaqaalaha dawladda waa qodobka koowaad qodobka labaad halkan waxa ku qoran shaqaalaha iyadoo aan muddadii hawlgabku gaarin shaqada ka taga wuxuu yeelanayaa intii sano ee uu shaqeynayay sanad walba bil mushaharkeed waa sida xeerka shaqaalaha raidkana dhigayo taasi waxay ka badan tahay lacagta hawlgabka ah ee shaqaalaha ka go'aysa waxaana ka badan tahay lacagta uu heli doono qofka hawlgab galay qofka iski shaqada uga tagay baa ka badan inta marka calculation la sameeyo waxaan sidoo kale soo jeedin lahaa marka boqolkiiba shan ta halkan ku qoranay kuma filaa hawlgab sanduuqa wax ku fargareyn karayana kuma filaa sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in percentka hawlgabka shaqaalaha u dhigmaya kor loo qaado isla markaana aan laga jarin shaqaalaha ee lacagtu ay noqoto in 5% kale dawladdu ay kabtana lagu daro lacagta shaqaalaha u dhigmaysa si wax ku filan loo helo hawlgabkii haddii kale isma waafaqayso 5% ma ka fargareyn doonto hawlgabka shaqaalaha inagoo og tirada shaqaalaha ah ee hawlgabka galaysa waxaa halkan yadna ku qoran da'da hawlgabka 5-6 sanado waad aragtay wadamo badan oo buuq ka taagan yahay inagana dhaqaalaheena weyn ognahay 5-6 sanadood 7 sano laga dhigaa soo jeedin laha aan guuntii gabagabadii waxaan doodayna guddoomiye ku soo gunaanadaya xeerkan in aanu u bislayn
second reading galo isla markaasina la waafajiyo laga dhigo xeerka hawlgabka shaqaalaha qaranka oo dhan lacagtii horena meel dhe loo sameeyo lacagtii hore go'aysay muddada 20 san mud ilaa markii sanduuqa la bilaabay ee xisaab xadkii guddidu bal lacagta halkaa taala halkii ay gashay in la soo xisaabiyo lacagaha maal loo jaro hawlgabka waa la maalgeliyaa halkana waxa ku taala maalgashi guddiga waxaa lagu sheegay afar wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha guddidu waxa weeyaan wasiiro shaqaha iyo qaranka u shaqeeya waxay ku fiican tahay in laga dhigo private ama la hoosgeeyaba wasaarad hadday doontaa noqoto ama wasaaradda maaliyadda oo kale in loo qorsheeyo cid u khaasa arrintan oo loo sameeyo agaasimo keliya oo qorsheeya hawlgabka taa waan soo jeedin lahaa oo wasiirada faraha badan ee meesha la geliyo laga daayo oo iyaguba dee shaqadoodii dee maxay hayta qaranka ay u hayeen in laga mashquuliyo maaha waxa kale oo aan anigu mudane guddoomiye ku dari lahaa inaanay noqonin shaqaalaha dowladda ee hoose oo keliya ayaa ku qoran xeerka inuu noqoto shaqaale weynaha jamhuuriyadda soomaaliya ama shaqaalaha qaranka inay noqoto oo qof kastoo muwaadini dee xaq buu leeyahay inuu qaranka ka helo oo soo shaqaynaya weliba inuu helo hawlgab marka in laga dhigo oo la ballaadhiyo la yidhaahdo waxa weeyaan xeerka hawlgabka qaranka la yidhaahdo sida maxamed xasan sheegay midda kale waxaan anigu imika u arkaa in aynaan ku filayn oo shaqaalaha maadaama aynu dee mas-uul ka nahay aynu ugu doodno wixii xaq iyo xuquuqba ay u leeyihiin in wax ku filan ay helaan qofka marka la fadhiisiyo ee shaqadii laga fadhiisiyo inuu helo wax ku filan oo qoyskiisa iyo dee debara haddii imika wax yaro faraguudkooda inta loo qoro la yidhaahdo shaqadiina waa lagaa fadhiisiyey dee taasi mushkilad kale inagu keeni kartaa iyo dhib kale marka guddoomiye anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerkan in aynu intan ka ballaadhinno xeer intan ka ballaadhan uu noqdo oo ka urursan oo ka macquulsan oo aynay naga noqonin un inaynu xeer u sii daynay ee xeerka aynu sii daynaynaa uu u noqdo dadka faa'iido u midigu yeesha shaqaalaha sidaa maxamed sheegay baan ku raacsanahaya da'dana in la yaro kordhiyo maadaama imakabade dadka shaqeeya ayaad u waaweyn yihiin oo 80 jir iyo 80 jir shaqeeyaan capacityna aynaanu lahayn maadaama qof 56 gaadhay qof walba oo 56 gaadhay inay wax la siiyo aynaan weli awooddeedii gaadhin inaynu iyadana taa da'dana dib u eegno insha allahu tacaala waxaan soo jeedinayaa unaan kusoo gabagabaynayaa inaynu xeerkan si hoose oo ballaadhan u eegno waa xeer muhiima runtii inaynu ku degdegno ma fiicna waxaan soo jeedinayaa inaynu akhristanbe gelinno haddii ilaahay ka dhigo si fiicanna looga soo baaraan dego xeer macquula oo ummadda anfacana aynu soo saarno insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi qofka hawlgabka gelaya waxaa laga yaabaa faamiliga uu mas-uulka ka yahay walow ay isdhaqanku kala duwan yahay oo laga yaabaa qofka maanta somalilan ee dacdee shaqeeyaa ama 56 jir ahaado ama 60 jir ahaado ama 70 jir ahaado inuu reer dhan mas-uul ka yahay ama laba reer mas-uul ka yahay wax yara u qaataana labada reer ku biiliyo marka la yidhaahdo qofka hawlgal baad gelaysaa oo dhaqaalihii uu qaadan jiray boqolkiiba in 30 ka yar ayaad qaadan doontaa saameyn intee la'eg bay ku yeelanaysaa dadka uu mas-uulka ka yahay waa su-aalaha la doonaya in la isweydiiyo intaynaan ku degdegin oo inaan ku dayanin ummado inaga dhaqaalo buuro inay naga horeeya inta badan xeerarka noocana waxaa maalgeliya hay'adda dibadda inooga yimi oon fahamsanayn nolosha iyo dhaqanka dalkan aynu ku noolnahay waa xeer aad iyo aad iyo aad u muhiim u ah waa xeer ay runtii ka qayliyeen shaqaalaha dowladdu xeerkan guddoomiye iyo mudanayaal waa xeerka xaqsiinta waxa weeye shaqaalaha dowladda horta marka waxaan ku dari lahaa sidaa uu soo jeediyey mudane maxamed xasan in laga dhigo xeerka xaqsiinta hawlgabka shaqaalaha oo aan shaqaalaha dowladda qura lagu koobini kuwa kale inaan xeerkoodu sabayno iyo inaan xuquuqooda u hadallaba inay mas-uuliyad naga saaranta
مكايجنا ما دام ما نكست عن حير قارئ تنو نهري ملها حير كم أنا بلارنو وأنصل بلارنو وأنكوكمنو هو شغالها رئيس كاي قوة إن الدولة بلا إن هو قب كي حق سنتا إهلام واحد ترى شغالة رئيسة أو أن دولة شغالين أو تدوات سنو إن كبدان وسو شغالين يشركوا دوتنا عن هن حق إلهاي وهم هم لوس هو يلك قوة قوة سنين مسؤولين نجا سارن ترى وأتين حق الله نسمو مركا كتبو وحرنتي حركة على شيء وبهية وحر هذه المهمة لا تقرب من بحر كان بده ميو بهية أنت كأخري حركني وحاول تمام يا إن لا سمايو إن وحوي صدوق هو قبقة وهذا بتشرو شغلة ده بين كسر وهذا بتشرو وسي شغلة إن أو حركة هربا وسي أساسية هاي إن حركة هو قبقة وحرنتي وتمام يا شغالة سو شقيري إنك بدن شن يلحن صنو أما تطلعت صنو إلى مدو أنت عليك سو شقيري هي أي واحد ورانا يا إلا سيو بقول لا أنا وواحد على أي واحد أي قوين زاي أي تجهل رنتي وحنا مسنا هاي إلا بهاي هاي إلا فريسيو تذكر وياك أي أنت بدن كنا كوس سو شقيري هي لكن واحد لو بهاي هاي دو واحد يكون فريستان أو مصاريف توديا ده إلا سيو قرن كناين بدن يمال ما هذا قوي تعب سوق قليل أيه يكون رنتي كله يهين تذكرنا واحد روح على سوقه هاي والله قدر فرن يا وبين سلرية وين نقارنا قف كقولوا إن إيه لا مليون قاتو and كون تقول بدن يا وساردو مليون قاتان رنتي واحد نقارن سوا واحد يا يا دوير and أو أن رنتي قفكي وتصير إحنا معناه هربت ما بين عنكم في الله ينو ده هو إيه aan saaxuub gooyneyni qofka labaad een waxaan aaminsanahay in chance u tahay oo fursad u tahay dhalinyaro fara badan oo aad u fara badan oo bilaa amala oo suuqa jooga in waayeel dadka waayeynaa inta badan qaranka u soo shaqeynayay in iyagara xaqooda la siiyo dhalinyaro ay chance helaan chance ay ku buuxiyaan dhalinyada xoogaa cusub ee dhalinyarada la yoo faa'iideysto إنه تذكر يقرأ كوش قيان يجونا أي شقاء أبور أي بوسيشن كهلا جاي على شنكون أو دق شقارة دوري الله أتنك شقارة دوردة على جاي شنكون كم بدين حلي قارين هو جبك بدين تشقارة قرنك إن هير كان أو مو هاي شقارة قرنك هو دم هو جبك كم كسن هذا وأنا شقارة ريت كقول نقول لما هير نم هو هاي أنا لو سمعين كري مركا هير كا إن لغو مدهيو شغالة قرنكو شغالة رايد كيو شغالة دولي قلبة دبا أي منهو هاي كده مقدان وقضب قضب كلابا دو حوين بيش رايد كا رايد كا لغا شرا يو منهو هاي قفك شغالة هاي أول قبك قيدونة مركي سهرة مشاركيسة وإن لدول قرية وان لحلق أي بغل كيو شنكك قرنت هاي بغل كيو طبانين تلغا دبو سيدي أو محمد حسيرين منهو هاي شن حق دو قفلت دولة دا يكا قضب شنينا أي كقوضة مو هاي مشارك قفك شغالة وريد كاسي أو بالك وتر النقطة أي نسويش يدري قوضة خصص هذا عن سويش يدري ريتير من أيش أو مو هاي هلق هول قبك أو قليه شني ليه ما باكو قرن أنا قلت كنت صلان مرة يعيمك سورة قلما هم هو هاي لعظم هو شني تمن سنة بعدي هول قب بعد نقطة marka waxa soo jeediyaya 70 plus todobaatan iyo ka sareeya in haw gabka ay muu hayay la soo jeediyo way inagu dad iski moosabay noob muu hayay ee iska yar yar ee muu ha marka average ka leego marka todobaatan iyo plus ee 70 iyo todobaatan wixii ka sareeya ayaan soo jeediyaya waxa kala soo jeediyaya buuna gudoomiye iyo mudanayaal in heerkan كومباريس ما لقوا سمعي أما لا بربر ديجو ودم هذا إن سكون هاي ليف سبانك عن هاي إنكم هو هاي يوتر ستيت سيوم هو هاي يو كيو سكون ليف سبان منين سكون دي مشان منين سكون هاي رولد منين ودم هذا كيني توبيه يو يا إنه هاي هو ها يمن تيو يا إنه إنكم ليف سبانك عن هاي إنه إلا كومبار كرايو
xeerarka iyagu beeshka ugu yaala oo muhiim ah loo eego kaasina waa qodob qodob ugu dambeeya midna gudoomiye waxaan soo jeedinayaa sidii xilibanadii hore idaadeen in legal consultancy la mariyo oo muxuu ahaayey dhinaca sharciga loo eego iyagoo laga eegayo dhaqaalaha financial value uu leeyahay ama dhaqaal ahaan legalityga iyo sharci ahaan iyo as well as the context deegaan ahaan loo eego oo biyada aynu joogna way ka duwan tahay biyooyinka muxuu ahaayey uu ku salaysan yahay hadda ee laga soo minguuriyey waa maasidii كان سينو دبارة ده أنت عن كباران دقين يا أد وآخرين هنا يبل مكلا المان كلا كده كانوا أي دبلوس وآخريو وده بدأ الشيء شيء جيوب بدرنا كل واقوة معقول أم غضا يا وبحال حسن يسوي شيء دين أيه اللي يعني مش عارف يصير له قوة معقول أم غضا أم غضا والله ده إن كريه قانة نقول تكيد شريه قانة نقول تكيد وحي شيء يعني لو بعدي هاي إن سد سكيا رب الله أن أفكار تكون تتمش الله شيء جو بحاجته وآخره